helidda cashuur si looga gudbo dhibaatada ururinta cashuuraha ayay wasaaradda maaliyadda dowlad goboleedka Jubbaland tababar ku saabsan arrinkaasi ka daafurtay magaalada Kismaayo ee xarunta ku meelgaarka ee maamulkaasi. Kulankan ayay ku qaadan doonaan dhammaan ka qaybgalayaasha sidii loo horumarin lahaa shaqaalaha maamulkaasi, gaar ahaana waaxda ururinta cashuuraha sannadlaha ah ee guryaha dowlad goboleedka Jubbaland. Mas-uuliyiin kala duwan oo ka tirsan maamulkaasi ayaa ka qayb galay, waxaana ugu horreyn madasha ka hadlay wasiirka wasaaradda maaliyadda Jubbaland Xuseen Xirsi Axmed oo shacabka deegaanada Jubbaland kula dardaarmay inay bixiyaan canshuuraha si dib loogu celiyo waxna loogu qabto. Canshuurta oo la bixiyaahu waxay qayb weyn ka qaadanaysaa nabadgelyadeenna guud, waxay qayb weyn ka qaadanaysaa dib u dhiska iyo daryeelka dalkeena. Canshuurta oo la bixiyaahu waxay caawinaysaa in aan isku tashanno, iskuna tiirsanaano dhexdeennana wixii aan u baahannahay aan qabsanno. Canshuurta dowladdu dhankeeda kale marka ay qaado waxay caawinaysaa, dardargelinaysaa ama ay u sahlaysaa dowladdu in ay ku maalgeliso arrimaha bulshada ay u baahan tahay. Wasiir dowlaha wasaaradda arrimaha gudaha Jubbaland oo ka hadlay madasha ayaa sheegay muhiimadda ay u leedahay bixinta cashuuraha iyo sida ay wax ugu qaban karto maamulka Jubbaland. Canshuurta markii ugu horreysay oo dadkan Westiga iska qaadayeen, inagu islaam haddaan nahay dee diintaydaba ku cadaho oo waxyaabihiisa kada laga bixinayay, meeshay aadayeenna waa garanayn. iyagu marka waxay yidhaahdeen qofku $100 markuu haysto waa inuu 20 ka bixiyaa si 80 usoo hartay uu si fiican ugu cuno. Raaga Xasan Cumar, warbaahinta City. Waad ku mahadsan tahay daawashadaada. Inaad nagu soo biirto wax lacaga kaagama baxayso, keliya waxaad u baahan tahay inaad follow saarto boggeena Facebook ama aad subscribe dhahdo channelkeena YouTube adigoo bartilmaameedsanaya City Somali TV and Radio. La jaanqaad warbaahinteenna oo hel warar iyo barnaamijyo adiga ka hadlaya.